hogaminaya madaxweynaha dawladda Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada London. Munaasabad qalinjibin ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardayda wax ka barata waddanka Suudaan oo munaasabad ay xilal kula kala wareegayaan ku qabtay magaalada Khartoum ee waddanka Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyay ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, waxaana u diyaara Amaal Faaje Furayaame qad raxaysiisa kadib. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن او وناكسن دمان داوريال ملك السواد جوكتان كنا سو دوادا ورك عالم كاوات كدا ونيسان تلفشن كعالمي رويال تي في حرنتي سامقالة دا لندن وركن وحاديار واهانيقو اه امل فاتشي فريامي. مدحوينها جمهورية دا فدرال كا سوماليا مدني حسن الشيخ محمود ايو وفدي او هقامين ايو ايا سو قاري مانتا مقالة دا لندن. waxaan warkaasii noo haya Cabdinaasir Xaaj Xuseen Naasir Yare. Wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada London ee caasimadda dalka Britain. Halkaasii wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ay kaga qayb galayaan shirar ka dhacay magaalada London. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay socdaalkiisa. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وحان مدى مقالة لندن وحان نقول مدى انا كقائب قلنا شركة G8 دوان كفر مايو يو شرقار اه و دولد انجريس كبرايم منستر كانجريس كان لالايا هاي يو حفلة وين او دل كان كجرتو او اه بغرد ده حفلة اي لا ده قبان يسو او مدح بضان او الدنيا ده لغو مرتقى هذي سد حداس اوكيشن او سلسو عطه ايا نقول مدى شركة G8 ka sanadkan teamkiisa ama kalmadiisu waxay tahay saddexda T waxa la yiraahdo tax trade and transparency. Marka Soomaaliyana maanta saddexdaas arimood ba waa saddex arimood oo muhiimad gaar ah u leh ganacsiga trade ka ah ayaa muhiimad nool ah oo waa meesha aan rabno in dhaqaaleheena iyo dalkeena soo kabashadiisu xoogiisa ay ka timaado. canshuuraadkii oo muhiim noor ah ayadana oo aan rabno in aan annagu isku tiirsanaano oo aan dhaqan gelino awooddeena iyo dhaqaalaheena iyo dalkeena dib u dhiskiisa aan xoog isu saarno iyo midda kale oo ah shafaafiyadii ama transparency waxa afka qalad lagu yiraahdo oo ayaduna ah Soomaaliya inay noqoto dal furan xagga systemska iyo maaliyadda iyo xisaabaadka inaan noqono dad furan xagga siyaasadda inaan ka noqono dad furan xagga dhaqaalaha iyo awoodda dhaqaale ee dalku u leeyahay inay noqoto mid furan marka sidaaynaba guud ahaan inaan noqono bulsho furan oo caalamku u fahmi karo ayaduna marka caalamku fahmi karto inaan noqono maadaama siyaasadda cusub ee Soomaaliyada cusub ee qarnigii 20aad ee waxa qaybahaasi ay aasaas ama saldhig ay u yihiin ayaa shirkan inaan ka soo qayb galno G8 oo muhiimadiisu ay saddexdaas qodob ay tahay sanadkan oo muhiimad noo yahay sharaf weyn ay aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeedna u tahay in lagu marti qaado shir sidaas ah oo muhiimadaas leh oo sidaa u weyn oo caalamka 8 dal ee adduunka ugu qanisan ay wada imaanayaan oo lagu jaangooynayo dhaqaalaha qorshaha Soomaaliya magaca Soomaaliya iyo ajendaha Soomaaliya iyo dib u dhiska ee dalka Soomaaliya guud ahaantiisba inuu magaciisa meesha ka muuqdo wax weyn oo horumar ah gaarnay waay waxay calaamad u tahay adduunyada sida ay noo aqbashay dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa markaa inaan u sheego in ay muhiim tahay annagu inaan is aqbalno hadii adduunyada in ixtiraamayso annagu inaan is ixtiraamno koo hadba intaan is ixtiraameyno annagu aan is rabno is soo dhaweeyneyno isku tiirsanahay annagu ayaa adduunyaduna in ixtiraamay adduunyadu ayna rabay adduunyada inagu tiirsanaanay umad jirta oo dunida ku noolaanahay adduunyada way noo baahan tahay annaga bas uma baahnin laakiin adduunyada baahideeda waxay dhab si noqonaysaa marka adduunyadu aragto inaan annaga isu baahanahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay waan soconaa dhinac walbaan ka soconaa aan dhexdeena dacaayadaha xanta isfiirsiga isxaq xagashada waxba nooma tarayso 20 sano waayo aragnimo iyo waxbarasho nagu filan ayaan ka leenahay aan hore u soconno fursadan haysanaa maanta fursada aan ka faa'iideysano aad iyo aad uma santi ma ahan markii ugu horeysay uu madaxweynaha Soomaaliya shir uu kaga qayb galo magaalada London. Cabdinaasir Xaaj Xuseen, wararka Royal London. Hay'adda ADO ayaa qalab ku wareejisay beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi Togdheer.
فافاينت وركاسنا وحينوها يا ورية محمد إبراهيم حسن هيئة وطنية آدو آيا إسكاشتة ده بيرلي ده چن آلي مغالا ده بيرس الرسمي وغوري چي غاري عقفا غفا وحكو اللوغو قدو بيرها مناسبت بلارنا اللوغ ابتي وري چنت عقفا غفتنا هيئة آدو كووري چنه سو إسكاشتة ده بيرلي ده چن آلي مغالا ده بيرا يا وحاكا سو قيب غلي قدومي كحوغين كغوبال كتوغ لين مسولين سروكا سعوتي هيئة داسي آدو ددك ديگان كبير يا ولي با ددوين آدو ترابدان وغورين با وحاكا ده وري چنت عقفا غفتاسي مدح هيئة آدي قبل كتولر خالد ساهد درر يا قاسم فرنت هيئة آدي حسين إسماعيل شمع وحين فافاهين كبيحيين عقف عقف تاني أي كورة يعني سكاشة تضع بير اللي ده يتشن عليه ما انت هالك وحين يسوقون مي إنه وريتشنو عقف عقف تاس أنه هاي 375 مساي فرق صنو على يغنو باكستانا أنا كنا وريتش إنه إسكاشة تدي ومشروع يعني ليش غيري مددي لبدا السنة وقدم بيسي إسكاشة تدا ما قاعد الله يراه ده كنا على مرقى هم كنا دردار ميا قدومي ها إسكاشة تدا يو حملها مرت أيك قابن تهي إسكاشة تدا كنا على با إن مشين كا يجون أيك فايدة استان أما مكير دا كفايدة استان دعين كبير أيك ترسي هين لفتو دنا أي أسمى يان سياسة دي أيك لفتو دوغ فايدة سلهاي beeruhu ma horumar ma sameyn karaan ilaa ay helaan in machinery ama qalabka wax ka soo saaray ilaa ay helaan beer ma laha beeruhu ma sameeyo wax leeyahay horumar gudoomiyaha iskaashatada beerleyda Jannaal ee magaalada Beer iyo gudoomiyaha degmada Beer iyo mas'uuliyiin aad u tiro badan oo iyaguna halkaasii ka hadlay aya mas'uuliyiinta hay'adada ku amaanay cagaf cagaftan ay ku wareejiyeen iskaashatada beerleydaasi taasoo sheegay inay wax badan katar doonto baayii hore haystay beerleyda deegaankaasi ugu dambeeyntii waxa halkaasii ka hadlay gudoomiye kuxigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle wuxuu gudoomiye kuxigeenku u soo jeediyay iskaashatada beerleyda Jannaale inay ilaashadaan cagaf cagaftan isla markaasna wixii lagu talagalay ay ku fushadaan kadib horta edo ahaan aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna wax tarka muuqda ee muhiimka ah ee aagelisiin halbowlayaasha ama kaabayaasha dhaqaale ee qaranka u baahida weyn qabo si kastaba ha ahaatee hay'adda wadaniga ee aado ayaa iyadu inta badan caawisa beeraleyda kala duwan ee ku hareeraysan guud ahaan gobolka Togdheer Maxamed Ibrahim Xasan Maxamed British Telefishka caalamiga Royal Bureau munaasabada qalin jibin ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ku qabtay iskoolka qaran iskoolkaas oo ka mid ah iskoolada ku yaala magaalada Muqdisho faafaynta warkaasna waxay noo hayaa wariye Maxamed Ibrahim Gabo munaasabadan ee ahayd mid aad u ballaaran oo soo qabanqaabiyay dugsiga hoose dhexe ee sare ee qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiin arday waalidiin aqoonyahanno iyo waliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan munaasabadan ayaa ku saleysnayd qalinjabin arday iyagu dhameystay waxbarashadooda dugsiga sare ardada ayaa iyagu ka qalinjabiyay dugsiga hoose dhexe ee sare ee qaran ayadoona dufcadan ay ahayd dufcadii labaad intay socotay xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo waliba suugaan ka turjumaya muhiimadda ay leedahay waxbarashada qaran baa dugsi yiri dugsi qaali ayaa yimid waa birqarkiisu qormadii ka ooto aqoon waa qushuucu umadkii ku qubayaa adabtu qaali weeyeen midka tima qalloocee qadaadkiisu murux yahay qolo kale la haystana hidihii qadiimkee awoodeen qorsheeyiyo diib buu u qorayaa qiimaha dalkoodu qalbiga ugu shubayaa aqoonta mooye jahligu wax kama taraan وبلاهان كودارتاي اقوم بوسيدا تحقالي بديس انا قفكو تغيبا يقان قارن اقوني يدغا اللو مشيك تقول وغوري مسؤولين تي كسو قيب وشا حفلة دان وحاد الكسو جيدي ايا ايو كو ديري ارداد اني سي وطان وحبر شودو دا ايو نسيد وكالا كو بو بابي اني سي وطان الا حير جامع داد وحافر حد وين انو اه aniga oo ah macallin macallimiinta kamid ah hadana fasalka maanta munaasabadan qiimaha iyo qayaha badan fa mustar oo ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan aad iyo aad qaaliga u ah oo heerkan leh salaanta munaasabada kadib insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa إن مدرسة قرن الابتدائية والإعدادية
إن إن شاء الله تعالى سو سارتي دفعتي لبعض أو حوالي 40 وحير هدي أنا كتبت تاريخ الدوكسية الدوكسية وحلا فري كودي بيشي ستيدا لبا كوري كوبي توانكي ووقت دو والله بسنا عبر قسمان لبا دفع دود أي أكاق اللي تشبيش لسنا نتكيبا معنا داهم منا الناس سيكون واحدة بأسوا صعدة سلامار كيبا وأردنا عن ديارمي وكاق اللي تشبيين دفع دينا ودفع دي لباد كاق اللي تشبيسا إلا تقريبا أفرت الأرضي وكدويه waxaa lagu bartaa laba luqo qaybta primary ga oo ah aasaasiga dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe wuxuu ku baxaa luqada carabiga iyo maadooyinka ku baxaan qaybta dugsiga sare waxay ku baxaan maadooyinku afka ingiriiska ay ku baxaan ama luqada ingiriiska taas oo aan ugu tala galay in ardaygu markuu ka baxo iskoolka oo labada luqada saxaafada ku akhrisan karo waxana ku gudbin karo kuna baran karo meel aan la meesho rabo ee u taga labada luqo isagoo ka dhisan inuu tago oo ku barto qalinjibiyaasha ayaa waxaan leeyahay hambalyo waxaan ugu hambalyeynayaa muddadii ay ku soo daaleen waxbarashadooda dhibkay u soo mareen wax walba ay ku soo qaadatay maanta waxay taagan yihiin alxamdulilah inay mirihii goostaan qaybtii koowaad waxaan ugu hambalyeynayaa qalinjibintaas midda xigta waxaan kula dardaarmayaa siduu maamuluhu kula dardaarmay inay waxbarashadu bilowga arkeen ay sii dhammaystirtaan taasna waxaan kugu dardaarmaynaa qalinjibiyaasha waxaan rabaa annaga waxaan ka soconnaa jaamacadda hadda afadhidaan ee caalamiga horseed karan primary and secondary school qalinjibiyaasha inay ku soo dhowaadaan horseed international university intaas kadib iskuulka qaran waxaan ogsoonnahay inuu iskuul متميزة وكي هي حافظة وكي هلو مركا وحي شرف ايوتا هي ارتدى سنة كان غالي تبيي نسكول كغرن مؤسسة عون الغرن الافريقي وعنو هاد عكس عضو المسؤول كذا وحبرشة عنا هاي ايي شرف وين ايوتا هي هبليابا وحنا رجالينا ان شاء الله تعالى مؤسسة اسكولا كاي هي صوت نصي لاسو كلا اي نغدان مؤسسة اسكولا بدن ايا هيسا ونمام جمهورية صوماليا ardadan iyagu dhammaysatay dugsiga sare sana dugsiyeedka 2012-2013 ayaa laga rajaynayaa inay anfacaan dalkooda iyo diintooda maxamed ibraahim gaabo royal tv muqdisho ardayda wax ka barata waddankaasi suudaan ayaa maanta magaalada qartuum waxa ay ku qabteen munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee ardaydaasi iyo guddoomiyaha cusub ay sameysteen faafaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye jaamac ukun munaasabadani oo caadiyan ka mid a munaasabadaha ay dhigtaan ardayda soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha khartuum kuna muujiyaan inta badan mashaadaad ka yaala suudaan ayaa waxaa tani dhigtay ururka marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano bayda oo ah urur mideeya ardayda dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland taa oo ay xilal kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo kan cusub ee haatan la doortay xafladda oo aheed mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay aqoonyahano ardayda dalkani wax ka barata qaybo ka mida jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan iyo baaxda warbaahinta waxaa ka hadlay oo khudbado ka jeediyey guddoomiyaha ardayda puntland cabdirasaaq qalinle iyo guddoomiyaha dalada mideysa ardayda soomaaliyeed ee suudaan sharmaarke cabdicasiis kiisu gaasiisan yahay ilaa soomaali weyn oo dhan waxaan uga hambalyeynayaa waxa weeye dhammaan waasadii soo martay ururka waxaan rajaynayaa ra-iiska cusub ee la doortay ee maxamed dakhar haye aan aad ka saaxiibtoonnahay naqaano firfircoonidiisa kartidiisa aqooneed iyo tiisa hawlkarnimaada inuu ilaahay la garab galo shaqada weyn ee sugaysa ee aan u dooranay dhammaanteeda haddii aan intaas uga tago waxaan jeclahay dhammaan inaan ururada reer puntland muqtamarka baydo iyo kuwa kale ee soo socda ama aan hadda iloosanahayba inay u guntagaan oo ay istaagaan inay fahamsiiyaan ummadda soomaaliyeed ee khartuum nugula nool magaca puntland dadka puntland fikirka ay ka aaminsan yihiin soomaali weyn inay aqoonsadaan waxaa la socda oo markas karatay ilaa lix shay laba way ka horeeyaan laba way ka dambeeyaan labana way garab socdaan qof kastoo laga mid ah ardayga labada ka horeeya waxaa ka mid ah
dhanka kale waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ururkani marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano Bayda Cabdalla Wacane iyo kan xilka la wareegay oo isna lagu magacaabo Maxamed Deeq Kaar haye. Raadii ururkan ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu isbeddel horumarineed u gaarsiiyo dhalinyarada reer Puntland khaas ahaan, guud ahaanna dhalinta reer Puntland oo horumarta waa kuwii Soomaaliya oo horumaray. Maxaa yeelay guryo waxay soo noqonaya waa Soomaali, waa meel Soomaaliya oo la beeray. Ururka ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah si loo helo isku xirnaansho iyo iskaashi dhex ka dhex yimaada dhalinyarada waa in la sameeyaa wax dhalinyarada isu keeni karaya, bandhifaneedyo, ururka inuu bandhifaneedyo sameeyo isku dhexgalaya dhalinyarada kaartooda isku yeeshanaya. Taas waxa weeye waxaa tusaalayn ku ah barnaamijka ugu dambeeyey ee habeen habeenka horey aan qabanay, koobkii kubadda ahaa ee dhalinyarada isku dhexgalaya, koobkaas waa u dhignay dhalinyaro Soomaaliweyn ah iyo dhalinyaro markaas iyagu la magac baxday ama u jirtaba Puntland Tigers. Kunahaantii kubadda ay waxay sabadeen oo wanaagsanay si qurux badan soo dhamaatay ayaa soo bandhigay dhalinyaradii isku dhexgalayaa ay ku kala tageen. maskaxda keliya ee badbaadinta ah mujtamacaadka ay ka soo jeedaan. Ururka Bayda waxaa uu hirsanayaa inuu inta karaankiisa ah tabartiisa ah uu in ku suurtageliyo rayidka Soomaaliyeed guud ahaantood, gaar ahaantoodna kuwa ka soo jeeda mandaqada Puntland, in ay helaan fursado ama in loogu abuuro fursado ay ku heli karaan dawlooyin iyo tababaro maskaxda horumarineed. Mudanayaal ugu weyn waxaan ballan qaadaynaa in ay Bayda la shaqeyso ama ay Bayda la shaqeyn doonto dhammaan ururada ka dhisan dalka Suudaan sida itixaadka aradda Soomaaliyeed, qaraabadada reer Puntland iyo dhammaan ururada kale. Puntland ama ururka Bayda waxa uu ku faanayaa ama aan ku amaanaynaa in uu jecel yahay sida uu shacabka reer Puntland jecel yahay horumarka iyo kala dambeynta, in iyaguna ay horumarkooda iyo kala dambeyntooda ay jecel yihiin. Taal ayaa loo dhigay heeso iyo muuqaalo ka turjumayay waxqabadkii hoggaankiisa hayay muddada sanadka, iyagoona uu soo maray ilaa iyo 4 gudoomiye. Waxaa kaloo koob la gudoonsiiyay ciyaartoydii matalaysay xulka Puntland Stars, kuwa oo ka guuleystay ciyaartoy iyaguna matalayay midnimo kadib markii la dhex dhigay koob loogu magac daray Cawaale Cup oo loo dhigay halyeeyii caanka baxay ee hindisay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, astaantana u ah qaranka iyo bulsho weynta Soomaaliyeed. Maxamed Cawaale Liibaan, rabbi ha u naxariiste, shahaado sharaf iyo waraaqihii lala kala wareegay kadib waxa uu ku soo idlaaday jawi degan. Xafladdan waxa ay qayb ka tahay munaasabadaha iyo kulamada ay inta badan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka bartay Suudaan ku dhigtaan ama ku yeeshaan caasimada Suudaan ee Khartoum, waana qayb ka mid a nashaadaadka ardayda ay muujiyaan. Jaamac Cabdullaahi Cabdi Jaamac Okun, Royal TV, Khartoum, Suudaan. banaanbax ballaaran oo bulshada reer Sanaad ay ku diidan yihiin gobolkooda oo laga reebay tartanka cayaaraha Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Ceergaabo. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Cabdullaahi Xuseen Darwiish. Mudaharaad ballaaran bulshada reer Sanaad ku diidan yihiin gobolkooda oo laga reebay tartanka cayaaraha Somaliland ayaa wuxuu maanta ka dhacay magaalada madaxda gobolka Sanaad ee Ceergaabo. Waxaana mudaharaadayaasha fagaarahan ku soo bandhigeen taayiro la gubay, calaamado iyo halku dhagayo ka dhana wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland oo isaga si gaar ugu eedeynayaan cadaalad darro. Ay sheegeen ciyaaraha in gobolkooda laga reebay, sidoo kalena
waxay cabashooyin ka muujiyeen nacdooyin hore oo cadaalad darro reer Sanaa ka tirsanayeen iyo weliba cabse ay ka qabaan kuwa soo socda. Xubno golaha deegaanka Eri Gaabo, qaar ka mid ah aqoonyahanka haweenka ardayda dugsiyada oo in badan oo dhalinyarada mudaharaadayaasheen ah oo iyaguna saxaafadda la hadlay ayaa muujiyey shucuurtooda iyo waxyaabaha ay arrinta ku diidan yihiin. Bashiir Xaaji Faarax Dawaare, waxaanu soo xulnahay sida looga dhaqmay ciyaartooyda gobolka Sanaad. Danaynta shacabka ayaanu la wadaadnaa. Waxaanu eedayn buuxda u soo jeedinaynaa wasiirta isboortiga Hedel. Halkan baan uga diraynaa xukuumadda Somaliland cadaalxumada ka dhacday Hargeysa ee looga sameeyey ciyaartooyda gobolka Sanaad. Marna ahaan doonin mid aan ilaa ka qabsano. Waxay ahaan doontaa mid aanu ka tashanno ama iyaga isku filaasha gaarsiino state ama aanu meel cadaalad ka jirto ciyaartooyda iyaga la dirsano. Dareenka iyo caadada ka muuqata gobolka Sanaad, taasoo ay keentay cadaalad xumada lagu sameeyey. Dhalinyaradu waa baawarka ama waa xoogga dowladeed. Haddii dhalinyarada lagu sameeyo dulmi, dulmigaas ilaa iyo madaxtooyadu soconaya. Sadeed waxaanu cambaaraynaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba dadka ku shaqala hawsha. Gobolka Sanaad waxay leedahay 6 gool, gobolka Sanaadna waxay leedahay 5 gool. Saa daraaddeed annagu waxaanu aaminsanahay inay gobolka Sanaad ku soo baxday markay dhibciis leekaadeen goolashii inay gool dheer tahay. Taana waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Soomaaliland surkay cagta kaga haysa gobollada bari dhammaantood ee Sanaad, Hargeysa, weeyaan nin ubaxa iyagu waxay la tahriibayaan sida loo gelayo dhalinyarada eedan moolalka laga jabina. Waanu diidanay, waanu ka calaqsana arada wax dhalinta iyo ciyaaraha go'aanka ay qaadatay ee foosha xun haddii aana ka noqon waxaanu anula ka bixinaynaa jawaab cad. Dulmiga lagu reebay haddaan laga noqon yaani mayno ragiyo waxaan xukuumadda u sheegnaa cadaalad darrada ay ku samaysay gobolka Sanaad ee imtixaanka TCG ay ku samayn doonto. Waanu ka noqonay imtixaanka TCG haddaan nahay imtixaanka foofoorka qolada u fiirsanaysa waxay imtixaan la dhaho iga saabdadaa ma garayno mana dhici doono. Jabisay 6 gool baanu lahayn, 5 gool baanu dheerayn, 5 bay lahayn. Xaq daray nagu reebeen sharciga caalamigawaxay taxaalo dhacayaan ma jiraan. Waxaanu leenahay wasiirwaxay examinationreergaalo ka dhacaya. Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ah Royal TV, Eri Gaabo. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa deeq gaarsiiyey mid ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Aadan Xuseen Daa'uud. Mucaawinadana ay sida wadajirka ahi ay tuulada Mayuungaale ay ku gaarsiiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Jawhar iyo weliba hay-adda maaraynta masiibooyinka ayaa ah mid loogu talagalay qoysaska ku dhaqan tuulada Mayuungaale oo in dhowaan ahay dab uu qabsaday. Guddoomiyaha maamulka degmada Jawhar Maxamed Cusmaan Xaaji Caqiil iyo weliba guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dowladda Soomaaliya Cabdi Jiinow Calaso ayaa goobta saxaafadda kala hadlay iyagoona ka warbixiyey qeybaha kala duwan ee mucaawinadani ay ka soo gaartay. Waxaa maanta deeqna soo gaarsiiyey hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ah markii ugu horreysay ay deeq soo gaarsiiyaan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo noogu soo deeqay in ay noo soo gaarsiiyo 15,000 oo qamadi ah iyo 1,500 oo maxaa la yidhahdaa qalabkaas maxaa la dhihi jiray maacuuntii. Ha maacuuntii marka waxaanu mahadcelinaynaa dhammaan dadkii isku howlay in ay wax soo gaarsiiyaan dadkan dhibaatada ku jiro tuulooyinkan Mayuungaale iyo 4 xaafadood oo biyo ba'an gaaray iyo tuulada Mandheer oo ilaa iyo hadda biyuhu ka socdo. Dadkii wax soo gaarsiiyey waxaan rabnaa inaan halkan ka nidaahdo laba eray oo mahadcelina oo aan u mahadcelinayna hay-adihii nagu deeqay mucaawinada ka kooban qamadigan iyo alaabta dartiina taalla. Waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin. Waa xasuusnaan doonaa maxaa la yidhaahdaa agabkan aadna soo gaarsiiseen iyo raashinka. Xasan Nuur Maxamed oo guddoomiye ku xigeenka amniga iyo arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale goobta ka hadlay degmada Jawhar iyo tuulooyin ku dhowaa
ما أحن وح متقنا بدن لكن بلا جرال لطو وبلاو عرنا هي هذا كلا أي أنا متقنا ده بحياشة إن السلام السجارة ده كلا بلا جرال لطو أنا جنو حد ما نقدونا وملتري جي أنا جي ما مل قبل كي كنت مدة إن أي ده كسي متقنا حق وقعد تدولا كرال لطو وأنا ما هاني عباس عثمان أو كسعتي هيدا مارينتو مصيبوين كأيا قوطا كهذا شيء يضانو تلمانتي اللبي اللباتن تولو كتلسن تولوين كتلسن جينك وبيق الشبه اللي انقيب اي كيهين قوبه لقارسين دونو معاونة دمامو الكمانتو او قارسيي تولو دميون غالي ديق انقاريس ديق كوبان مقامدي قارا يشان انتبنكم اوكيش ايو محيه انا فعاي كوبان كون يشان بقل اوكيت waxaan sidoo kale inta aan ugu talagalnay deeqdan su'aal soo gaarsiinay gobolka Jabeellada Dhexe in ay dadkii ku waxyeeloobeen fatahadii ka dhacay gobolka in ay u noqoto bilaaw maahan waxaan keenay maahan waxa deeqayo gobolka iyo dad laakiin in ay u noqoto dadkii ay ku soo gaartay aqdii dhacday ee ahayd dadkii gudambeentii waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha tuulada Mayungaale oo ka mahadceliyay gurmadka gargaaray maamulka Shabeellaha Dhexe uu soo gaarsiyay waxaan mahadweyn u celinaa hay'adda oo noo keentay kaashinkan iyo macaamilada iyo magaciisii alaabtan oo maacuunta waxaan mahadweyn u celinaa gudoomiyaha gobolka oo maanta noo soo booqday oo gobolka noo yimid maanta Mayungaale tuulada Mayungaale mahadweyn u celinaa gudoomiyaha xigeenka oo gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo madaxda sharafta leh iyo magaciisii maxaa la dhahay waa gurmadkii labaad oo tuulada Mayungaale la gaarsiiyay tan iyo markii dabku uu qabsaday bilowgii bisha inuu ka soo gudubnay iyadoo maamulka Shabeellaha Dhexe uu tilmaamay in wali uu rajaynayo taageero ka timaada hay'adaha gargaarka iyo waliba qaybaha kala duwan ee samafalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya Aadan Xuseen Daawud Royal TV Jowhar aad baa u maasantahay Saalim Salaad Doore markana daawadayaal ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha kick-off oo idin kaga imaanaysay studio Royal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho aniga oo sarkeen haash noora ayaa xubintan idin la socodsiinaya waxaad ku maqli doontaan qodobada isboorti oo arrimaha dalka Soomaaliya iyo kuwa caalamka ah aan ku horeyno kooxda kubada cagta Elman oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka ambabaxday gudaha magaalada Muqdisho ee garoonka Aden Cadde iyadoo ku sii jeeday dalka Suudaan kooxda Elman oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad ahna kooxdii ku guuleysatay labadii sano ee ugu dambeeyay horyaalka dalkeena Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeysaa koobka kooxaha bariga bartamaha Afrika ee Sakafika Kaam Club Cups oo lagu qabanayo sanadani dalka Suudaan iyadoona kooxdaasi si heer sare ah isugu diyaarinaysay bilihii ugu dambeeyay tartankaasi ka hor intay san ka aanba bixin gudaha magaalada Muqdisho ayaa maalintii shalay ahayd waxa loo sameeyay sagootin heer sare ah iyadoona macallimiinta iyo gudoomiyasha kooxaha kara qaarkood ay ciyaartoyda dhiirigelin u jeediyeen kaasoo ku aadan inay guulo muhiim ah ka keenaan ciyaaraha ay ka qayb galayaan macalinka kooxda Elman iyo Cali oo ka tirsanaa kooxda Elman horena u soo maray ayaa iminka waxa uu yahay macalinka leelinaya kooxda Elman tartankan ay u socoto waxa uu ka hadlay rajada ay ka qabaan tartankaasi sidoo kale ciyaartoyda sida ay u diyaar garoobayaan hadaan ahay macalinka naadiga Elman runtii waxaan ku xisaabtamayna ama aan ku tashanayna waa aan diyaar garoogeyna in muddo aan wadnay runtii waxaan u soconana waa tartan hadii marna la galaayo waxay tahay in uu qofka ku xisaabtamo waxa uu haysta iyo tartanka uu ka qayb galay sakafo waan naqaan in badan aan tagaynay waa tartan xoog badan laakiin may dhaleysanayno runtii waxaan ku xisaabtamaynana waxay tahay waxa anaga aan sameynay ama inta diyaar garowga aan ku sameynay hadii Ilaahay yiraa qof walbana hadaf uu leeyahay oo marka hore diyaar garow ama tartan marka uu ka qayb galaayo uu ay tahay ulajeedkiisa waxaan jecel lahay inaan ka keenana waxay tahay inaan guul ka keenna hadii Ilaahay yiraa tartankaasan ka qayb galeynay bariga bartamaha Afrika dhanka kale ciyaariyahan Cabdicasiis Hoomey oo isna ka tirsan kooxda Elman ayaa isna waxa uu sheegay in tartankani kooxda Elman ay ku rajaweyn tahay ciyaartoydoodu inay guul ay ka keenaan safarkan oo aan baxayna waxay tahay bariga bartamaha Afrika ee lagu dhigay dalka Suudaan gaar ahaan Darfur waxaan isku diyaarinay si wacan si wanaagsan toobar fiican aan haysanaa sanadkan waxaan rajaynaynaa sanadaha hore aan soo gudubnay mid hadda oo midkaas dhaamo inaan ka keenno doono guul wax ku oolna inaan keenno doono in taageerada dalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa sanadkan inuu yahay mid aad iyo aad sanadihii hore ugu duwan waxaan keenno doona guul wacan haddii aan intaasi kaga soo gudubno kooxda Elman arrimaha isboortiga hal iyo laba waxyaabihii ugu door karoona caalamka hadii aan soo qaadano
weeraryahan kooxda Portugalana kabtan kooxdaasi kooxda Real Madrid na dhanka weerarka uga dheela Cristiano Ronaldo ayaa beeniyay inuu heshiis cusub u saxay kooxdiisa Real Madrid. Weeraryahanka Real iyo xulka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa si kulul waxa uu beeniyay wararka sheegaya inuu heshiis cusub u saxay kooxda Real Madrid, isagoo bogiisa Twitter-ka ku qoray in arintaasi ay tahay waxba kama jiraan. Gudoomiyaha Real Madrid Florentino Perez ayaa saxaafadda u sheegay in Ronaldo sii joogi doono Madrid iyo garoonka Santiago Bernabeu ay ku dheesho kooxda Real, isla markaana loo bandhigay heshiis dhan 15 milyan oo euro sanadkiiba la siin doono ciyaaryahanka. Hase yeeshee Ronaldo ayaa warkaasi ku sheegay waxba kama jiraan inuu kooxda Real weli uusan heshiis cusub u saxiixin bogiisa Twitter-ka ku cadeeyay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester oo xiddigani horey uga tirsanaa kana dhisan horyaalka Britain ee Premier League ayaa waxay ku baadigoobaysaa 80 milyan oo ginni si xiddigan ay dib ugu soo celiso garoonka Old Trafford ay ku dheesho kooxdaasi. Waxaa sidoo kale xiddigan xiiseynaya kooxaha ka dhisan dalkaasi Faransiiska oo ay ugu horeyso kooxda Paris Saint-Germain iyo kooxda Monaco, iyagu ku doonaya duun lacageed aan aqli qalaheen kaasoo ah 100 milyan wax sare uga sii kacaya. Ciyaaryahanka dhawaan galka ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xulka Brazil Neymarna waxa uu sheegay inuu aad u jecel yahay qaab ciyaareedka ciyaaryahanka u dheela xulka qaranka dalka Talyaaniga iyo kooxda Milan Super Mario Balotelli. Waxaan jecelahay qaab ciyaareedka ciyaaryahan Super Mario Balotelli, waxaan ku riyoon jiray inaan mar un saaxiibna waana ku rajaynayay. Hadda ayaa lagu qoray wargeysa gasaada Dalla Sport ee kasoo baxa dalkaasi Talyaaniga. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda Barcelona ayaa waxa uu sheegay in ciyaaryahan Balotelli qaab ciyaareedkiisa uu kala socdo telefishinka, isagoo cadeeyay inuu ku qanacsan yahay qaabka uu dheelay. Xiddigan waa xinseeya, mar walbana TV-ga ayaan kala socdaa hadba dhaqdhaqaaqaya ciyaaruhu ciyaaro anigoo la dhacsan weliba qaabkiisa. Waxa uu hibo u leeyahay inuu farsamadiisa wacan uu ku maro hadba ciyaaryahanada, taasina waa rajadii gelinaysa in aan ciyaaryahan Mario Balotelli la saaxiibo. Waxaan ku rajaynayaa kulanka Brazil iyo Talyaaniga ay ku wada yeelan doonaan dalka Brazil ee ka tirsan koobka qaaradaha inaan la saaxiibi doono ciyaaryahankaasi, sidaa waxaa sheegay ciyaaryahan Neymar, waxaana lagu qoray wargeyska gasaada Dalla Sport ee kasoo baxa dalkaasi Talyaaniga. Xubintii kick-off oo Muqdisho idinkaga imaaneysay, inta ayaan ku ekeenaya anigoo Nasrakiin Xaashi Nuura ayaan idinla socodsiinaya. Markana aan dib idinkugu celiya wararka kale iyo qaybaha. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intayna ugu ekaa war wixiina soo gaaray, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Amal Faace Priyami. Waa anigoo idin leh tan iyo aragti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.